لله، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. وبعد إن شاء الله وحن وهل لدونا حلقة عن وحلو يقان كلسوني ذا نفطة يسيده وقبها هي يقفكه جاميها أي كلسوني ذا كلسوني ذو وقفك إنه دريما إنه وحقان كارو ربيتان كيسان وكرنا بين كارو مركة كوات كلسوني ذو هي كان سطع إن قفك سيدي الربي وحقو قبطو أما صور كمسك حديثة وقصورنا هاي إن سيدي إهاد وحقو سو قد بيو هدي أي تاي هوغان هدي أي تاي عمل قعنت لغا قبان أي يا هدي أي تاي نولش لن كستبا مركي هوغامي اللي جوغا ما هوغان لغا هدلا يا كلسوني ذو وعشي غو مهم سنة يعني ديه كرنا صابتو إي تاي قفك دوسان اسكو كلسونين داد مهاجي كارو dadka marka daagaysid waa inaad waxa aad dadkan u sheegaysid iyo sida aad rabtid inaad u hoggaamisid marka hore adiga aad ku qanacsan tahay oo ku kalsoon tahay wax dhici kara oo socon kara oo talaabooyin wanaagsan lagu gaari kara inay yihiin hoggaamiyuhu isku kalsoon wuxuu dadka geliyaa kalsooni hadduusan asiga isku kalsooneyn afkaarta uu qabo ma u soo bandhigi kara dadka sidaas darteed hoggaamiyuhu waxa muhiim u ah kalsoonida hoggaamiyaha isku kalsooni waa qof sidee ah maxuu qabtaa maxay ka tartaa nolosha hoggaamiyaha iyo dadku u rabo inuu hoggaamiyo kalsoonida maxay ka tartaa kalsoonidu waxay miro dhal ka dhigtaa ficil walba uu qofka sameeyo haddii uusan qofku isku kalsooneyn uusan aaminsaneyn waxaan inuu qaban karo sida la rabayna uu qaban karo waxaa imaanaysa naaqus because qof aan asiga faaqidu shay ilaa yuuti qof aan asiga waxba haysan qofka marka adigu aan kalsooni haysanin buuxda waxaan inay dhici karaan sidan wax loo qaban karo waxaan la heli karo natiijo fiican laga gaari karo hadalan adigu ku kalsooneen dadku kuma qanci kartid waxaa jirta asaliib iyo wadooyin loo maro kalsoonida aan waxyaala asal u ah kalsoonida ama rukniyo ee tiirar u ah waxa kamid ah qofka inuu aqoon u leeyahay waxa uu sameynayo qofka wax hoggaaminaya waa inuu garanayo ama uu leeyahay astaamihii hoggaaneed marka hore qofka hadduusan aqoon u lahayn ama uusan baran ama uusan u dhalan sifooyinka hoggaamiyanimo waxa adkaanaysa inuu ku kalsoonaado nafsadiisa si uu dad u hoggaamiyo haddii uu qofka haysto hoggaamiyaha astaamaha hoggaamiyaha ee dadku ay ku dhashaan ama la barto ee leenibalka ay dadku baran karaan waxa u fududaanayso inuu helo kalsooni kalsoonidaas oo ka imaanayso waxaan uu aqoonta u leeyahay iyo inuu isku daro inuu isku dayo inuu ku daro macnaha waxqabad ama camal uu ku daro si wixii ay u noqdaan wax natiijo keena kalsoonida ugu badanna waa meeshaas ay ka dhalato qofka hadduusan aqoonin waddada uu ku socdo meesha ay geynayso kuma kalsoonaa karo meeshii uu rabay inuu tagaayo masalan adiga markii lagu dhaho waxaad tagtaa magaalo hebel haddii aadan hubin ka waran waddada aad ku socotid inay tahay waddadii magaalo hebel tagaysay magaalo hebel waddadii tagaysay ma waxaa laga yaabaa natiijada kuu soo bixi doonta inaysan noqonin meeshii aad rabtay meeshii inaad tagtid rabtay meel ayn because marka horeba kalsooni kuma aadan qabin kalsooni daradana waxa keenaya waxa waaye aqoon maadan u lahayn meesha oo aad u socotid laha kale oo kalsoonida lagu dhaliyo ama qofka hoggaamiyaha kalsoonidiisa kor u qaadi kara natiijada uu rabo inuu gaaro waxaa ka mid ah in uu yahay qof vision iyo aragti dheeraad ee ka leh noloshaan qofka haddii uusan aragti dheeraad ee ka lahayn hoggaamiyuhu ay tahay bas dadkan xukun dadkan xukun bas ay tahay waxaa yaraanaya kalsooni because caqabadaha ka hor imaanaya iyo problems badan oo bulshadu ugu imaanaya ama dadka uu hoggaaminaya ama afkaar ha ahaato ama hadalla ha ahaato ama ficilba ha ahaado oo looga hor imaanaya marka qofka hadduusan aragti dheer marka hore uusan lahayn ama vision uusan ka lahayn ummaddan uu maamulaayo iyo meel geedigan uu u wada aysan jirin uu rabo meeshaan le inuu ku maamulo uusan rabitaan madaxtinimo iska jiro waxaa kalsoonidiisa way dhaawacmaysaa markii dambe ilaa marka dambe uu kalsooni darro gaaro marka kalsoonida waxaa kor u qaada marka hoggaamiyaha waxaa ka mid ah in uu vision ka leeyahay waxaan meel ka sarreysa inuu dadka arki karo inuu arki karo macnaha inuu noqdo
hogamiya aragti dheer u leh aragtida dheer qof kale qofka hadii lagu dhaho natiijadaadu haday tahay inaad bakaaro dad wadid oo aad bakaaro geysid haddii ka waran lagu dhaho lambar afar way xeran tahay waa la lugaynaa in la lugeeya qasabe haddii aadan macnaha markaad oor hamigaad uusan meeshaas gaarsiisaneen ee magaaladan inaad ku dhex wareejisid aad rabtid waxaa fududaanayso ama inaad iska dhaadi balba waayahaan meeshaan iska fadhiisan haddaba waddada xeran tahay laakiin hadduu visionkaada iyo yoolkaagu ahaa inaad dadku bakaaro geysid wax walba what ever yoolka ugu dambeeya uu meeshaas ah wax walbaba ha kugu qaadatay dhibaato walba inaad u dulqaadatid ayaad macnaha ay kalsooni ay kusii gasho waxaas in la gaari karo kalsooniduna waa tan sababta in qofka bini aadanka uu u dulqaato wax badan oo dhibaatooyin si uu u gaaro natiijadi because qofkan mustaqbal qurux badan iyo waxbaa u sawiran waxaan ka hooseeyo dhan wuu u dulqaadanayaa kalsoonidiisa ay waxay baraysaa in meeshaas la gaari karo maxaa yeele nafsadiisu ku kalsoon yahay wuxuu aaminsan yahay inuu meeshan dadka inuu ka wado xidigaha uu geyi karo dhulka inuu ka wado xidigaha geyi karo marka qof aaminsan xidigaha inuu dadka geeyo kalsoonidiisu ma ku burburi karto wax yaroo oo macnaha caqabado yaroo u imaaday marka